نينو رشيد دلك السعودي جاي بادي قوبيا نولو الكوليسة نبادي حاسلوني صدحيا فرطان سنو قدوه دايا وكو قرسدي صدحيا كنتون هاوينا وحانا هاد وقومهم سنو بادي قوبيا ونولو الكوليسة نبادي أبو عبدالله وصدحيا اللي حدان ترايا سيدان وشيقي ورباهين تاعا سعودي markii hore waxa uu qorsheeyay inuu haayno yeesho hal xaas oo hayd gabadha ugu horeysay uu ku guursaday isagoo 20 jir ah laakiin yadu waxay ka weynayd 6 sano waxaanu ku faraxsanaa caruurtii uu helay laakiin dhibaatooyin jira ayaa keenay inuu haweesto guur kale waxaanu ugaankiisa u sheegay xaaskiisi kadibna waxa uu guursaday saddex haween ah isagoo sidaasna ku dhameystiray intii shariicadu ogolayd abu abdullah ayaa sheegay in ninkasta oo dunida ku nool uu rajaynayo inu hela hal qof oo nolosha uu la dhameystay si farxad ah balse taa bedelkeeda aanu wali helin sida darteedna uu 34 sano gudahood ugu guursaday 13 haweena walina uu raadinayo mid nolosha la qaybsata si farxad ah isagoona sheegay inuu wadaayo guurka ilaa inta uu ka helayo raaliyadii uu baahnaa sheekada ninka muslimka ayaa ka yaabisay dadweynaha carabeed iyo kuwa kale ee adduunka ku nool laakiin khubarada jacaylka ayaa qaba in qof kasta oo adduunkan ku nool uu helo nolol farxad gelisa Aamir Cabdirashid Cabdullaah Cabri Baash wararka saab magaalada Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121